madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi iyo sidoo kale gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta kulan ku wada qaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay in gudiga doorashooyinka Soomaaliland ay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee doorashooyinka, iyagoo xuseen u bandhigayeen xisbiyada qaranka. Waxayna sheegeen inay ka go'an tahay siday doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa isna dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta iyo qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanu ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan siday doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dadargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxa kulankaasi madaxweynaha iyo gudiga doorashooyinka qaranku isku meel dhigeen in si wada jir ah loo waajo qabsoomidda doorashooyinka. Dhawaan ayay ahayd markay soo saareen gudiga doorashooyinka Soomaaliland jadwalka codbixiyeyaasha iyo doorashooyinka, kuwaasoo ku xusay in muddo ku siman 9 bilood ay ku qabsoomi doonaan doorashooyinka Soomaaliland haddii la dhammaystiro sifooyinka sharci iyo dhaqaale.